إنا لله وإنا إليه راجعون ألانا حريستي جناها كورابية وحمان تمغالة دبرعو أسقران لوغو سميي حاج عثمان عبد عود وكما قعديرا بدا بدا إسلام مركاسنا كمي دهاو دياشي دورك مهم كاكولها نبادين تي إيهشي سينتي سمالي لان إيبان حريستي ساهوغو ديقى مرحوم كاياسي دو كالات وحاو كمي دها غان عسات دواوين رير سمالي لان أسقان قران مغالة دبرعو لوغو سميي نوحا كسو قيب غلي وزيرك وسارة دلن يردي عيارها سمالي لان قدوميها قبل كتوب marka xigeenka degmada Burco iyo bulsho aad u tiro badan waxana markii aaskaas uu soo idlaaday halkaas Ilaahay uga bariyay marxuumka inuu naxariistii jana ka waraabiyo ehelada iyo gudaha qaranka Soomaaliland uu samiriyay iimaanka siiyo maanta aanu sameynay Xaaj Ismaan Awad oo ahaa tirarkii ugu weynaa ee Soomaaliland ama wadamada Islaamka ama Soomaaliba ah nin weyn oo runtii ku leh taariikh Islaamnimo iyo mid akhlaaqeed iyey mid dibro Usmaan wuxuu hana qaaday isagoo 16 jir ah waxaanu furay hudheelkii ugu horeeyay ka furay jigjiga jigjiga ayuu ka furay isagoo 24 jir ah dub ayuu uga soo laabtay wuxuu ku soo noqday magaalada 1920 ayuu Usmaan ka sameeyay jigjiga dub ayuu u soo laabtay 1944 burco ayuu yimi oo dub uga soo laabtay hudheel ayuu ka furay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aan Ismaan Awad Maxamuud barabara Ilaahay haa naxariisto dhamaanteen ba ergeynu u nahay oo maanta inaga noolow Ilaahay waxaynu uga bareynaa Jannatul Firdaws inuu geeyo Ismaan Awad Maxamuud sama falkiisi iyo maxaskoriskiisi lama soo koobi karo gobolka ku qaaliya oo maanta ay tiisi noqotay marxuun magac dheer barabara Ismaan Xaaj Awad oo ku magac dheer barabara marxuunka waxaynu leenahay Allah haa naxariisto إن كل نفس ضائقة الموت وإنما توفون أجورهم فمن سحسح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. حاج إسماعيل عود ولقونا نيز شري حاج إسماعيل برا برا وكم إذا هات تيركي وأوينا إرهير سومالي لان قارهان قبل كتوك دير برا برا أما حاج إسماعيل عود وانين إرهير سومالي لان بوضع قرانيسو تاريخ بدن دلكن كوله قارهان قبل كتوك دير أها ragii dhalinyaranimada ku soo galay ee ganacsatada ka ahaa ee nabadeynta ka qayb qaatay ee dagaalkii dib u xoreyntana ka qayb qaatay Ismaan Awad barbara loo yaqaanay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u waasiyo jannada firdowsi geeyo aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo tacsida ay soo diray iyo madaxweynaha ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda waxaan leenahay ilaahay hawl ballaariyo qabriga ilaahay hawl nuuro xaaji cismaan dawu ahaa taariikhdiisi meel walba waa laga akhriyaa ninkaa cimriga dheerna ilaahay siiyey cibaadada siiyey camalka wanaagsan siiyey xooggiisa ku shaqaysanayay maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum xaaji cismaan cawad barabara ku naanaysnaa wuxuu ahaa oday weyn oo reer Burco ah oo tiirarkii waaweynee reer Burco ah dadkii magaalada taariikhda ku lahaa ee ganacsatada ahaa baayac mushtarka ahaa ee ka mid ahaa dadka farakuturiska ah ee xooggooda aaminay ee shaqada aaminay in badan oo bulshada reer Burco ahina ay ku daydeen oo ay wadiiqadii u raaceen wuxuu ahaa nin odaya oo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada deganaanshaha iyo walaaltinimada intaba ka shaqeeya in qofka uu yahay Xaaji Ismaan Cawad marxuumkaasi Ilaahay ha u naxariistee waxa inagaga filan sida loo soo maaragtay aaskiisa loo soo camiray ee dadku uga yimaadeen Ilaahi wa inna ilayhi raji'un wa Khalid Bakayle fogaanada ka xorta Star TV Burco.